hay'adda khayriga ah ee jamciyadu al-raxma ayaa 200 oo caruur ah gaarsiisay dharkii ciidda ay ku ciidi lahaayeen. Munaasibaddan loogu qaybinayay dharka caruurta ayaa lagu qabtay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa. Hay'addan oo ku hawlan tabarucaadka dadka danyarta ah ayaa waxa ay soo qorshaysay iyada oo la kaashanaysa dadka muxsiniinta ah ee Soomaalida 200 oo caruur ah in la ciidsiiyo. Gudoomiyaha hay'adda jamciyada Raxma oo halkaasi ka hadlayna waxa hadaladiisii ka mid ahaa: jamciyada Raxma khayriye walaalayaal, waxa weeyaan waxay wadeen imika 10 sanadood bay wada ciidda. Markii uu intii u badnaysay waxaan ciidsiinay 1,100 caruur oo ciidsiinay, intii ka hooseysay 500 iyo ayay ku wareegaysay, maantana 200 bay ciidsida hoos bay u dhacday. Waxaa hoos u ridayna waxa weeyaan xilliga adag ee soo marnay, abaarihii iyo howlaha badan ee soo marnay, iyo waqtiga laftiisa oo baritoon la filayo, ciidda la filayo, oo marka dad laga soo ururinayo ama ummad la dhexgalo ama dad kale dhexgalo la yidhaahdo qof walba wax bixi la yidhaahdo, hawsheeda fara badanaysa. waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka ahlul khayrka ee ka soo qayb qaatay in ay wax ka geystaan oo caruurtooda walaalooda haddii la idmayo ay qayb qaataan. Jimciyada Raxma oo afur ka soo waday Hargeysa bisha awalkeeda ka soo bilaawday 4 goobood, maantana waxay ku khatimaysaa 4kii ay waday inay caruurta ciidsiiso. waxa aan leenahay haddaan la isu naxariisan oo laga wada qayb qaadanin oo inaan isu naxariisanin oo inaan wax xasasiinin oo inaan noqonin ummad haddii la eedmaayo walaalo ah oo wax xasasiiya oo aan u baahanay ummadani inay haddii la eedmaayo iskaashato. oo jamciyada Raxma waxay baraysaa dadka in ay haddii la eedmaayo ummad iskaashato, waayo iskaashiga koowaad ee jamciyada Raxma ummadda ay baraysaa waxa weeyaan in dadku wax wada cunaan, dadku wada ciidaan, dadku wax wada qabsadaan, danta guud laga shaqeeyo, hal meel goob la isugu wada yimaado. Geesta kalena mas-uuliyiin iyaguna ka soo qayb galay munaasibaddaasi caruurta loogu qaybinayay dharka ciidda ayaa waxa ay yidhaahdeen: halkan marka anigu 2 qodob unbaan ka odhan lahaa. qodobka koowaad waxa weeyaanay waa baaq aan u dirayo dadka muslimiinta ee caalamka ku nool iyo dadka samafalayaashaaba, agoonta iyo dadka jilicsan ay ka mid yihiin waayeelka, dadka xanuunsanaya, dadka ma garanaysaa naafada, dhammaan dadkaas waa dayacan yihiin, cid ay ku kayrufsan yihiin ma jirto, cid mas-uuliyadooda qaadi ma jirto. markaa sida hay-adaha samafalka ee khayriga, sida hay-adan oo kale ama hay-adan jamciyada Raxma, in sida lagu soo taageero oo lala soo xidhiidho oo ma garanaysaa talo iyo tusaale iyo maal, hadday tahay sakadii iyo hadday tahay sadaqadiiba laysla barbartaago. caruur aad u fara badan oo faamiliye fara badan ayaa halkan lagu ciidsiinayaa oo waliba agoon ah. waa runtii wax lagu farxo in caruurta agoonta maanta ciidda lagala qayb galo oo farxadda lagala qayb galo. qolada ciidsiinaysa ee lacagta soo dirtay waxaa ka mid ah qolada la yidhaahdo One Vision Aid oo degan magaalada Melbourne ee dalka Australia, oo anigu aan qayb ka ahay. runtii waxaan ugu ducaynayaa dadka lacagta soo diray Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abaalmariyo oo farxad ku abaalmariyo iyo janno. aad bay wallaahi caruurta iyo dumarkiiba u faraxsan yihiin, alxamdulilahi rabbil caalamiin. sanad walba sidaasoo kale ayaa loogu soo abaabulaa oo loogu soo diyaariyaa. dee dadka danyartii wallaahi aad bay u farxayaan, caruurta aan aabayaasha lahayn ama aabaha uu awoodi kari waaye awlaaddiisii inuu maxay ahayday sida caruurta u soo yidsiyo. wallaahi aad baa laydinku wada ducaynayaa dhammaantiin. maxamed xuseen jaamac, telefishinka star, magaalada Hargeysa.